بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي قوة معلم ارتقادا معلم الله رمان ارتقادي قصر دوائد عشران تيني تحناها يعني كبرن جنب basic reading skills اما حرفة قرآن لك اي اساسك ارضي ان شاء الله تعالى ما انت وحن قارننا format of informal letter ورقد informal letter لو يقان نقاب كيبا الله قرآن intana horta marka formatka sheegin marka hore arday waxaan isku dayno waa maxay informal letter warqadahan la qoray ardayo ee dadka aad u qoreyso laba loo kala qaybiya marka hore marka halka waxa qoran waxa loo yaqaan letters horey waxa qoran letters waa xarf waxa weey waa warqadahi oo erga letters marna waa xarfaha marna waa warqadahi marka warqadaha marka la qoray luqada ingiriiska sideedaba laba loo kala qaybiya arday waxa loo kala qaybiya arday laba qaybood baa loo kala qaybiya qaar waxa loo yaqaan arday formal letter waxa loo yaqaan formal letter qaarna waxa loo yaqaan informal letter informal letter maxay ku kala duwan yihiin inta badan arday informal letter ka oo warqadaha loo qoro dadka aad garanayso oo ay ka mid yihiin family iyo friends-ku informal letter marka ayaa loo qoraa informal letter waxaa loo qoraa family and friends labada F baa loo qoraa ama haddaan si kale u sheegno informal letter waxaa loo qoraa dadka aad garanayso oo magaceeda kale waxaa loo yaqaan friendly letter waxaa loo yaqaan arday waxaa loo yaqaan friendly letter inta badan warqadaha loo qoro dadka aqoonta u leedahay ayaa loo qaanaa friendly letter maxaa loo yaqaan arday waxaa loo yaqaanaa friendly letter oo informal letter baa la marka informal letter ayaa loo qoraa dadka aqoonta u leedahay karanayso waaye formal letter iyada waxaa loo qoraa waa warqadaha loo qoro dadka aad aqoonta badan lahayn oo inta badan formal letter qaab qaar loo qoray leedo xiisad kale ayaanu ka hadli doonaa ama video kale aanu ka hadli doonaa waraaqadooda ka soo qaadan doonaa waxaa ka mid ah kuwan CV oo kale marka la qoray codsigii warqadii shaqada oo kale application letter-kii apology letter-kii complaint letter-kii iyadoo format gaar leedahay marka maanta taa kama hadlano laakiin maanta waxaan ka hadlaa informal letter sida loo qoro informal letter-ku waa maxay waa warqada loo qoro your friends and your family saaxiibada iyo qoyskaaga marka informal dad badan aragto formal maanta ku sheegi karno ma taasoo way hadba arday sidee bayn u qorayna informal letter inta badan ardaydu way ku dabaqaan oo hadii lagu dhaha informal letter qor la iskama bilaabayo laakiin qaab loo qoro iyo qaab dhismeed bay leedahay la raaya lix qaybood bay ka kooban tahay tusaale ahaan tan waa warqadeena ardayay example waan siin doonaa xag hoose yaala oo waan isagana isagoo waan siinayaa laakiin tan ka soo qaadanay warqadii tahay tan maxaan ka soo qaadnaa tan waxaan ka soo qaadnaa ardayay inay tahay warqadeeni waxaan ka soo qaadnaa inay tahay warqadeeni way arday warqadeen markii sidaa u qorantay lix qodob ayaad marka hore ka furiyeelaysaa intaa shaqo kala qaban koonaha warqada ee dhinaca midig warqada ka hor taala dhinaca ilaa midig ayaa waxaad ku qoraysaa laba shay labada shay arday waxa ugu hore waxa la yaqaan address taardays kale aliya ardayba ma ku dabaqdaa halkaas aad ku qoraysaa salaanka bixin doonaa address waa maxay address ku simple waa ciwaan ciwaanku wax kale ma aha dhow sidoo loo qorayo waxa ugu caansan inaad qorto xaafada aad degantay magaceeda ama hadaynu si kale u dhigno degmada aad degantahay ku bedelin kartaa iyo magaalada aad degantay magaceeda marka laba qodob baa ugu miisan waxaad qori kartaa kow village xaafada aad degantay ama waxaad qori kartaa soo kale waxa loo yaqaan city no raanaysa city caasimadii maaha markasta waa magaalada aad degantay city waxa arday city waa magaalada aad degantay city labada qodob baa ugu miisan xaafadii magaceed baad qoraysaa sanaa xaafadniga waa jigjigeer marka argeyska hadlayo ama waa bakaaraha oo kale marka muqdisho laga hadlayo sitina waxa noqonaysa waa magaalada degreed magaceed oo caasimadu markasta maaha laakiin magaalada degantay muqdisho hargeysa burco samsi legdaad labada qodob marka qodobkaas soo qodobkii koowaad qodobka labaad ee dhinaca lagu qorayo midig ee warqadaada waa date dateku waa maxay dateku waa maxay arday dateku waa taariikhda ay bisha maraysay waa taariikhda ay bishu ee maraysay sanad 12kii bishii January inta 2021 noocaas oo kale labada qodob ayaa lagu qoraya dhinaca koonaha oo maxaa hoos imanaya adreeska ciwaanka ciwaanka wax noqon kara xaafad degantay magaceeda iyo magaalada magaceeda sometimes waxaad ka dhigi kartaa district degmada aad degantay magaceeda oo laga dhigi karaa
حق بعد ما نسا قيبتن بدأ بعد ما نسا وقد علمك الله بعد ما قطعك هناك قرتو لين عن بعد ما نسا لين عن حد كو قريسا واحد يقول يسين سواصل تحاد كريق السام واحد الله يقان عرضي opening opening عرضي opening كوا ماهي opening كوا سلاير او عان اه او لغو فرفورتو هذا الكاغا وحان انت بضان ليسا معلا informal ليه تمر كالاقا هاد ليو ارق الله يقان dr plus او لرعي قف كدو دير سمك عيسا ارقا dear plus name your friend سلاان dear احمد dear فادمو dear something like that واي قفك عاد قرانا سمع دانو قطو informal تاي قواد قرانا ساقولك وقدو درسو او friendly letter قطبك هوس باد لينو ديكس عادنا قولو دين عيوحا نشوغا محاي دين عمبا نشوغا بدح والقد عادا هوس باد لينو ديكسا وحاد كو قريسا مركا وح الله يقان ارضي body وح الله يقان ارضي محاي body body قوا محاي ووحي اي والقد عادو كهالسي سوكرا وح الله يقان ارضي content اما وح الله يقان sometimes وح الله يقانو كاسكي text وورقد عادو حي اي كهالسي اما وحي اي قريسا دي صنعان اما عباش عدوتي اما صاحبك بات سلامة عافمات كيس قريسا دو اي قسامل هنكوار كتونا وبوري ووحي وحي اي كهالسي ورقدي لاين بعد هو سيدك اسمك انت هذا ميسو نور بارغاف هل بارغاف في ملاك عشوا بارغاف كل هي أرضي وحات كه اللي تونتا وحلا يقانا أرضي closing sentences closing sentences closing sentences هو محي انت بدو تشمل دير اما تشمل دارو كا كمان والقصو كوا بهذا الكعكة كاسو قف كام كتر بس رجوع ترجعين سنتي وارك تونتا تصالان I am looking for to see you again اما وحي سوى شباب علي سنتيني سبا سيان كو قريتون تايق سامرين كو عارك دونا واي لحاد اوغو تنبين وحاد خدق دونتا وحلا يقانا signature لما دا حقا قاد لو كان خدق دونا وحلا يقانا ارداي signature signature كو صحيح ويا صحيح واما حي مركا وحجل اريب بضان وحلقو صحيحو اما لغو سوى حاكم دا ارقا لو يقانا best wishes كما best wish هذه لما نحن نقص صبرك هذا كذا وفي عن best wish بس سوكو بكرتا واحد سوكو بكرتا رجع الله قانا laugh تعال كما كذب ما كان أنت هذا ميساعك وهو سيسوي واحد كقول سام ما قاعد أقوله ما قاعد أصدق حكى لكن أباها راعني لكن تسي your name سلام عن قريه أكله ما قاعد واحد قريه أكله إن أحمد أكله عن قريه لكن هو format أنت بدنك سام لكن كوارك تونا لنا عاب مديك واحد كو قريد وانت عارض مركز ورقض informal او قريسو او صاحب كادو درسو اما family كادو درس هاتي informal بعد مقشو just follow this form that I gave you قاعدة رين كسية فضون راع ورقض هاتي مركز ساكو هو استعلق واي قاب خد قبلا با ليقيا قاب خد قبلا ودبا هي ليقيا وقف كنا كادب قمية هاي او احمق فانسين قاب كالرايتين كا ميسوو اسكا قريون انت من هاتا سراني او حاكو بلوضو حاكو نكو بلوضو تاس اورال بين قريسا اورال بين قريسا وهذا الكاسو لكن ما كان لقى هذا الريتين اما كان دمر الريتين قاب كبار لو قريا يوقف كوين انستركشن كراعة اللي سادي دونت انجليزي سو هاي سكبل اللي تو هاي سكبل دعك حال مقطي مركا لحنا قضا بينك كوبان تاين فورمال لا تركو لنا عمريك او القطاع واحد كو قريسا عوانكا او نقاني حافظ الدقنتي مقعيدة يا وحوي مقعيدة دقنتي مقعيدة اما الدقمدة يح يا مقعيدة مقعيدة لين بعد هو استقصى تاريخ دونت قريسا لنا عن بديك واحد بديك واحد كو قري دونت هاي والقطاع ده كو صناير او فروشاير كدير بلا صوف كدير سمي عيسى ورقد وحي كاله صاد راعين دونتا لاين باد هو سيدي كسا واحد يتان كسو جيب جيب تدا سنتيني سيرو هذا كلو سو جيب جيب عارك دونا كدنا ايري بست ويشيس او كلا او هاس سيجنيتشر انت اسوا فورمات كي ورقد ودقنيت سياد مركا اوفا انت وحا انك شاكين يو اينو نو قون هبا ان منصورة وحل اسكي يدي بل لرس تيك انو غل لرس تيك اكسان بل ابو داتون انو قانا مركا تصالها كيل ويا هاي مركا ارضي استنبال لاتا وان واتن ورقدي او استنبالا تسالحان اللاتا واحد ورقدو قرطا تيو فرين صاحبكا اباوت ورقدا سوكو سابسن interesting places ميلاها حيساها له in your hometown اي مقالة داد كنوشاي مركا ورقدي مركا اسلام قرطا اللو ارضي يدن قري سمك عيدا واح الله يقانا حمدا waxay qorisaa saaxiibadeed Salma kadibna waxay ka waramaysaa meelaha xiisaha leh ee magaaladeeda Hargeysa oo waa tusaale ka xaga waxay ku qortay calaamadaha Hargeysa 12 July 2016 tusaalahan marka calaamaduhu waa name of the village waa xaafada magaceedii Hargeysana waa magaalada magaceedii ee dheedkina way naga qorno qaabkaas dheedka loo qoraa
een halka marka inta wax loo yaqaan waa addresski iyo dateki oo labada qodobba xaarta oo lagu qoray seen xaq hore ay ku sheegay dhinaca midig ee warqadaada sometimes waxa sii raacin karta addresska wadanka magaciisa laakiin sawadanka magaciisa waxa la raacinaya qofkan aad u dirsa ardayo marka aanu magaalada ku nooleen ee meel kale ku nool yahay xaqan baad imanaysa waxaanu gudbanaa qodobkii saddexaadaha boriga waxay ku bilowday dear salma salmadii qaaliga ahayday iyo el koma komada inta badan aad baa loo isticmaalaa british oo kale waxay ku xigsiinaysaa marka arday wixii loo yaqaanay maxay boligii waxay tiri ay gor leeda yesterday warqadii shalay tawaan helay waa warqad jawaab celin weyo warqadano iyo leeta warqadaada you wanted waxaad doonaysay to know inaad ogaato about waxa ku saabsan interesting places meelaha xiisaha leh in my country ee waddankayga ama in my hometown ee magaaladayda here is bartan waxaa jira a short description of it macluumaad yaroon ku soo koobay ama soo koobitaan yaroon ka sameeyey meelaha ugu xiisaha badan magaaladayda marka deeraan waxaa jira many interesting places meelo fara badan oo xiiso leh in my country waddankayga ama magaaladayda such as sida Lasgale, Sayladda, and Hargeisa Cultural Center iyo xarunta dhaqanka ee hidaha ee Hargeisa. Lasgale, meesha Lasgale loo yaqaana, haas waxay leedahay beautiful cave paintings, godad farshaxan ah oo qurux badan. Paintingsku waa inta badan sawir gacmeedka, waxyaabaha taariikhda ka turjumay sawir gacmeedka oo loo yaqaana. Sayladduna is a place waa meesha weer halkaas oo they sell iibiya animals xayawaanka such as sida goat siriyaha sheep laha cow saaha and camel si geela lastly ugu dambeyn Hargeisa Cultural Center xarunta dhaqanka ee hidaha Hargeisa this place waxay soo bandhigtaa our ancient culture dhaqankeena qadiimiga ah which oo wata it is collection of artists iyadoo loo geeyey ama la isku geygeeyey farshaxanadii hore all these places dhammaan meelahanu are very interesting places waa meelo xiiso leh to visit in la soo booqdo I left my country waan jecelahay waddankayga please fadlan write me soon si dhaqsaay u soo qor about wax ku saabsan interesting places meelaha xiiso leh in your country ee waddankaaga best wishes rajada ugu fiican xamda magacaygu waa xamda falixda qodobadaad ku abli karayso waraaqda informal letterka waxay ka koobnayd arday uu seen horaan kugu sheegay six parts of format of informal letter xagga waxaan ku qornay markaa addresskii oo noqonaya xaafadda aad degantay magaceeda ama degmada magaceeda iyo magaalada magaceeda sometimes waxaa la raacin karaa waddanka magaciisa markaad qofka u dirisaa uu ku nool yahay waddan kale xagana dheedkii baad ku qoraysaa labada qodob waxa lagu qoraya dhinaca midig xagga waxaad ku qoraysaa waxa loo yaqaano opening-ka oo ah erga dhiyar oo salaan ah iyo qofka magaciisii layn baad hoos u dhigaysaa inta dhex waa bodygii ayaa layn baad hoos u dhigaysaa markaad bodyga uma baaraga afkaadasho waxa loo yaqaana concluding sentence waa inta please write me kadib signature kuna waa best wishes iyo koma magacaagaad xagga daba ka raacinaysaa gaarte warqadan adigoo eeganaya adiguna waxaad soo qortaa xaafadiina aad degantay qof walba magaalada aad ku nooshay xaafadda aad ku nooshay meelaha xiisaha leh ee aadka u qurxda badan markaa tan baad koobiyeynaysaa maxaad bedelaysaa xaafadda magaceeda magaalada magaceeda iyo dheedka xaggana qofka u dirisa saaxiibka baad ka dhigi magaciisa aad bedeli warqaddu waxay ka hadlaysaa meelaha ugu xiisaha badan markaa I got letter yesterday in your letter you want to know about interesting places in my country waxaad u bedeshaa in my village dadana xaafadina meelaha ugu qurxda badan ama ugu caansan baad soo qortaa ama dukaamada dadana soo gabagabeyn magacaaga xagaas aad ku qorin warqadda ay arday oo insha Allah ay soo qortay isku day oo aad ku soo dhigtay group discussion ka ama youtube ka qaybta commentiga insha Allah ta'ala wana jeenaa si fiican aad ugu kala faanteen qaabka loo qoray informal letter all right okay arday waxaan rajaynayaa maanta wixii ka dambeeya arday kasta oo video daawaday inuu qor yaqaano informal letter uu u qori karo saaxiibkii waxaan ka codsanayaa arday oo adiguna si aan u jijabay balqaabkaad u qortay inaad commentiga ku soo qorto ama group discussion ka ku soo qorto hadii aad ku jirto guriyada waxa la yaqaano write
an informal letter about your friend telling the interesting places in your village. Xaafadaada meelaha ugu muhiimsan ayaad ka soo qoraysaa ee ugu xiisaha badan. Kadan tan baad foomka la raaci doontaa qaabiro fiican oo soo qora waxaad ku soo dirtaa group discussion-ka haddii aad YouTube ka daawato insha Allah ta'ala commentiga ayaad ku soo qori doontaan. Casharkeenna maanta halkaas ayaan ku gudbin doonaa insha Allah casraan kale oo fudud oo raaci doona oo waynu ku soo xigsin doonaa. Taa ma sidii aan fikirbaa. Nabadgelyo.